ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta xafiiskiisa kulan wada jira kula qaatay xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed kaasi oo looga hadlayay ama looga tashanayay arrimaha doorashooyinka dalka xubnaha ka socda ururada bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed ayuu ra'iisul wasaaruhu ka dhageystay talooyin waxtar leh oo ku aadan in dalkaana ka qabsoonto doorasho ku dhacda si xasiloon oo nabad ah isla markaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara xaalada amni ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ururada bulshada rayidka iyo culimada Soomaaliyeed la wadaagay talooyin ku aadan sida ay xukuumaddu wajahayso qabsoomidda doorasho ku dhacda jawi nabdoon isla markaana ay ka go'an tahay in la xalliyo tabasho kasta ama cid kasta oo qabta tabasho ku aadan hannaanka doorashada iyagoo laga amba qaadayo heshiiskii siyaasadeed ee lagu jaangooyay ama lagu gaaray sida u dhacayso doorashada dalka gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cusmaan Muxyiddiin Shaatax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay u soo gudbiyeen talooyin waxtar leh isla markaana uu ka qaatay waxaana xusay in ra'iisul wasaaraha iyo ayagu isla qaateen in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo keeni kara xaalada amni darro isla markaana laga wada shaqeeyo in doorashadu ku dhacdo si xasiloon waxa kulan la qaadanay ra'iisul wasaaraha Rooble kulankaas oo loogu hadlayay loogana wada tashanayay arrimaha la xiriira doorashooyinka ra'iisul wasaaraha wuxuu warbixin naga siiyey socdaaladii iyo dadaalada ee dowladda ka wada arrimaha doorashooyinka kuwaasoo ugu dambeeyeen socdaaladii uu ku tegey koonfur galbeed Puntland iyo Galmudug isagoo midmid u dul istaagay qodobadii kulamadaasi looga hadlay oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka sidoo kale xubnaha bulshada rayidka iyo culimadu waxay la wadaageen talooyin iyo aragtiyo la xiriira sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi nabdoon isla markaasna lagu xalliyo tabashooyinka jira wadatashi iyo falaqeyn dheer kadib kulanka waxaa la ysku gartay arrimaha hoos ku qoran kow ra'iisul wasaaraha wuxuu soo dhaweeyey doorka bulshada rayidka iyo culimada diinka ee ku aadan xalinta tabashooyinka jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka qodobka labaad waxaa la isla gartay in wax kasta oo qalqal geli kara nabadda iyo dowladnimada la joojiyo isla markaasna laga hortago ereyada xanafta leh iyo ficilada keeni kara xasilooni darrada qodobka saddexaad in la ilaaliyo lana fuliyo heshiiskii 17 Sebtembar ee saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka isla markaasna wixii tabasho jira lagu xaliyo wadahadal heshiiska dhexdiisa ah ugu dambeyn shirka waxaa la isku raacay in kulamada la joogteeyo si mar kastaba isha loogu hayo waxyaabaha soo baxayo si xal loogu gaaro Nasra Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho